haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi warkii ugu dambeeyey dagaalkii xoognaa ee maanta ka dhacay beelada Xaawo isla markaasina fowdada isu saareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee halkaas lagu daldalay madaxweyne Farmaajo ku daldalay iyo ciidamadii Jubbaland oo hoggaaminaya madaxweyne Axmed Madobe madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirkii Janan ayaa xabsiga ka fagtay beelada Xaawo ayaa maanta is-rasaaseen xooggan ka dhacday isla markaasina warkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxay Caawo qasaarihii ugu dambeeyey iyo waxaa soo baxaya wararkii iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo digniin culus u sheegay oo soo diray isla markaasina sheegay wixii meeshaasi ka dhacay inuu Farmaajo ka dhameeyay si kastaba ha ahaatee beelada Xaawo waxay la leexleexay saacado dagaal oo faraha lagu goostay isla markaasina mar kasta iyo saacad kasta ay dhici karta inay labada ciidan oo magaalada labada dhinac kala degan ay isdagaalaan isla markaasina shacabkii meeshaas jooga xabad kaniin iyo madax xanuun ahna aan loo haynin isla markaasina isbitaalada ay wada xiran yihiin xaaladdaasi waxaa gelisay dowladda federaalka Soomaaliya ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo war culus kasoo saartay isla markaasina dagaalkii maanta ku eedeysay madaxweyne Farmaajo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada beeled Xaawo ayaa sheegay in ciidamada ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay weerar xooggan kusoo qaadeen degmada beeled Xaawo ee qarka ku haysa xuduudda dalka Kenya isla markaasina halkaasi uu joogo wasiirkii amniga ee xamar kasoo baxsay isla markaasina wasiirkii Janan oo sheegay aniga beeled Xaawo ayaan joogaa yuri cid waliba i raadinaysa horaantii maanta markii uu BBC da wareysi siiyey ayuu sheegay in beeled Xaawo aan joogo ayuu yiri ciddii doonaysana welcome ayuu yiri markaasina saacada kadib weerar xooggan ayaa lagu soo qaaday waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonaysay inay burburiso maamulka Jubbaland ayna nasiib darro tahay in maanta ciidamadii Jubbaland iyo kuwa dowladda ay ku dagaalamaan degmada beeled Xaawo iyo in la burburiyo ama qalqal amni la abuuro isla markaasina shacabkii halkaasi deganaa ee mas-uuliyadda qalqalnimada dowladda qaadanayso weerar xooggan ayay nagu soo qaadeen anagana waa iska caabin isla markaasina halkaasi dhaawac iyo dhimasho ayaa soo gaaray si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa mas-uuliyaddaas qaadaya maanta waxaa lagu sameeyey yiri khalkhal amni waxaa lagu sameeyey ummaddii deganayd in la iska horkeeno waxaa lagu sameeyey in laga jeediyo cadowgii kow iyo tobanka sano gobolka lagula dagaalamayay oo tuulo walba fadhiya sidii loo sii ciribtiri lahaa waxaa la saaray cunaqabateyn 28-kii Januari laga bilaabo diyaaradihii baa laga joojiyey waa maxay sababta loogu joojiyey isbitaaladii waa xiran yihiin shacabkii dawo ma leh nin aan kartoon dawo ah ku siinayn hay-adihii caalamka oo dalka iyo dadka wax ka qabanayay oo noo soo gurmanayay qalqal amni iyo qalqal maamul baa lagu sameeyey oo halkii way ka carreen waa ka guureen gobolka garoomadiina waa la xiray ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka isla markaasina si weyn u cabanayay si kastaba ha ahaatee sidaan hore usoo sheegnabo magaalada ayaa iminkale leeyahay wax gargaar ah ama wax daawo ah ma yaallaan maxamuud sayid aadan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in mas-uuliyadda wixii maanta ka dhacay gedo ay qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ayuu yiri madaxweyne Farmaajo oo ay diiwaanka taariikhda loogu qori doono isla markaasina barmadow ay ku noqon doonta in gobolka gedo oo ciidamadii loogu talagalay inay shabaab raacdeeyaan isla markaasina shacabkii iyo ciidamadii Jubbaland u adeegsanay ayuu yiri taasina waxay ku noqonaysaa barmadow aan weligeed ka fuqaynin maxamuud siyaad aadan ayaa intaa ku daray wuxuu yiri sooma ogid inaad bani aadam tahay Farmaajo ilaahayna kula xisaabtamaya addoommadiisana kula xisaabtami doonaan waa maxay sababta qaranka shaatiga dowladda iyo astaanta qaranka oo ilaahay ku siiyey aad ummadda ugu dhibaataynaysaa wax la yaab leh weeye ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka waxa uu wax kala yaab leh ku tilmaamay oo ku sheegay ciidamada diyaaradaha loogu soo qaaday magaalada Muqdisho xilli aanay amni ahayn waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye si kastaba ha ahaatee xataa filla Soomaaliya 200 oo tilaabo inaysan amni ahayn ciidamadaasina u baahan yihiin magaalada Muqdisho isla markaasina sababta u keenay in dad Soomaaliyeed ama deegaan muddadii 15 sano lasoo dhaafay dhismeed oo iminka ugu burburinayo waxa weeye waxa la yaabka leh ee ka socda diyaaradaha aad ku soo gurayso ciidamada oo xamar kaga keenayso ayada jasiira Toro Toro iyo Afgooye ee xamar xeendaabkeeda uu u baahan ammaan laga dhigo oo 11 sano ka hor meeshii dowladdii Soomaaliya xoreysay oo dowladdii Soomaaliya ka dhisan tahay oo calankii qaranka ka taagan yahay maamulkii ka jiray ciidamadii qaranka ka howlgalayaan inaad keento oo aad ammaankii khalkhal ku geliso
ووح صوبته وحوري محيط هاي صوبته أيو يري مدحوينه وحجين في جبلان لما ركاسنا أنت سؤالين أوسو جدني مدحوين في المايجو كل جسم أحس بيد معارض كو إدل يوقف كستو سياسية أيا إما كو إدل مدحوين في المايجو إيه حكومة دي سأنا يهال كاسي خلق الجليين لما ركاسنا ما أنت ريد بلد حاوي وبهنيهن جرجر بالأدنمو تاسي أو صوبته عيد ما دق قلون جلي لما ركاسنا لبعض عيد نسكسور جدان xilli kasta ayuu dagaal dhici karaa waxana macquul ah halkaas hadii uu dagaal u dhaco boqolaal kun oo boqolaal qof oo Soomaali ama kumanaan qof Soomaali ah inay iskaga haajiraan magaalada balad xawaas markaas inuu tuulooyinka ama xadkaba Kenya ay galaan diga sabaha ahaatay waa taladii ugu xumeed ee tan iyo markii xilka uu qaaday maanta oo 3 sano u buuxsantay madaxweyne Farmaajo inuu halkaas ciidamada ku gureysto markaasina siyaasadda ay tahay inuu kula dagaalamo maamulka Jubaland taasina ay macquul ahayn maadaama halkaas shacabku ku nool yahay aysan ku nooleyn madaxweynaha ku xigeenka iyo janan iyo nikel yiraahdo Ahmed Madobe halkaas 499 ay ku nool yihiin dad shacab ah si kastaba ha ahaatee eedeymaha is soo daraya ayaa Farmaajo loo jeedinaya maadaama ciidamadii ugu badnaa abid oo u geeyay degmadaasi isla markaasina uu doonayo inuu gabi ahaanba gobolka Gedo soo qabsado isla markaasina oo ku soo geliyo maamulka Jubaland Kismaayo oo kaliya sida xilka lagu door lahaa laakiin taas ma dhacayso madaxweynaha Farmaajo iyo xukuumadda ayaa waxa u dhima sanadkan inta ka harsan oo kaliya isla markaasina macquul ay tahay mar haddii xilka laga tuuro madaxweynaha kale cusub ee imaan doono ay halkaas la macaamilaan reer Jubaland fadlan la joog oo daawad warbixinada xasaasi ah kaasina xilli maanta 3 sano u buuxsaday madaxweynaha Farmaajo leeyahay 6 qodob oo ku fashilmay ayaa banaanka la keenay isla markaasina ku sii jeeda maanta magaalada Addis Ababa xilli maanta oo kale 3 sano u buuxsantay iyo safarkiisii ayaa isku soo aaday taasi oo micnaheedu ahayd inuu doorashadii ku galay ama ku eedeyn jiray madaxdii hore inay aad u safar badiyeen isla markaasina maanta 3 sano u go'day asigoo ku sii jeeda waddanka Itoobiya gaar ahaan magaalada Addis Ababa haddaba 3 sano kadib doorashadii madaxweyne Farmaajo 6 qodob oo ay ku fashilantay dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaamiyey Farmaajo ayaa la soo bandhigay siyaasiga caanka ah ee mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan waxa uu qabsoomay dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta ay buuxisay 3 sano waa 8 Febraayo 2017 oo iminka la joogay 8 Febraayo 2020 isla markaasna 3 sano oo dagoosatay oo onsan waxba u qabsoomin Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame siyaasiga caanka ayaa shaaciyay 6 qodob oo uu sheegay inay ku fashilantay dowladda madaxweyne Farmaajo kaas oo hoggaamiyaan Khayre iyo Farmaajo isla markaasina qodobada soo socda uu tilmaamay dhismaha ciidamada dhammaystirka dastuurka taas oo la jooda dhismaha ayn ciidamada qalabka sida taas oo iminka aad u kala yaacsan isla markaasina maantaba aan tabinay in halkaas mishaaroodkoodii khalkhil ay ku jiraan maadaama 2018 loo ballan qaaday 700% in la sii doono taasina iminka la difray ayaa soo baxday taasi oo iminka aan lahaynin ciidamo tayo leh oo maanta dalka la wareegi karo dhismaha ciidamada dhammaystirka dastuurka qaranka federaalka Soomaaliya isla markaasina ilaa iminka qabi ah qorshaha amniga dowladda dhexe oo taasi oo ay micno la tahay filla Soomaaliya 100 tilaab inta u jirta ayuu qaraaxyada ka dhaca isla markaasina ammaankeedu aan aad loo sugnayn waxa uu ku daray qodobka 3aad qorshaha amniga ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka oo dagaaladii ugu xumaa abid ka jiray isla markaasina midba aan mid kale heshiis la ahayn isla markaasina dabka ay isku haystaan sidoo kale wada hadallada Soomaaliland dib u heshiisiintii ahayd taasi oo micnaheedu tahay inuu ballan qaaday inuu Soomaaliland walaalaha walaalahayna Soomaaliland halkaasi soo xirin geli doona isla markaasina 3 sano oo maba lala fadhiisanbo dib u heshiisiinta guud ee ummadda Soomaaliyeed maadaama dalka uu u baahan yahay dib u heshiisiin isla markaasina taas oo ku fashilmay oo la hirgeliyo iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo siyaasigood ku tilmaamay in aysan fadhin maadaama siyaasadda arrimaha dibadda ay aad u falaqfalaq badan tahay maadaama aysan fadhin taasina waa ku kashifay waa ku kashifmeen ayuu yiri siyaasi Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo hoggaaminaya xisbiga wadajir ayaa si adag ugu dhaleeciyay dowladda inay ka gaabisay waxa wuxuu yiri wixii lagu doortay isla markaasina lixdaasi qodob ay ka gaabisay maadaama dowladda federaalka Soomaaliya lagu doortay inay waxyaabahaasi qabato iminka waa ku fashilmeen sidoo kale wuxuu tilmaamay in madaxda dowladda taasi ay bedelkeeda ay ku mashquuleen arrimo siyaasadeed oo iyaga u gaar ah sida dagaalka maamul goboleedyada iyo shakhsi u ataag shaqsina xilka qaad isla markaasina qof qof iska celi ayay waqtigii ku dhammaysteen shirka jaraa'id ee Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur ayaa kusoo aaday iyadoo la filayo in caawa wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu hor yimaado dadweynaha isagoo ka qayb galaya barnaamijka looga hadlayo waxqabadka dowladda 3 sano ee lasoo dhaafay isla markaasina halkaasi ku faani rabeen ayuu iminka kasoo hormariyey qodobadii ay ku fashilmeen dhinaca kale wararkii u dambeeyay iminka madaxweyne Farmaajo oo maanta 3 sano u dhammaatay ayaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ka duulay Farmaajo oo goor dhow ka duulay magaalada Muqdisho iyo xogta rasmiga ah ee safarkiisa
مدحوينها دولة فدرالك صوماليا محمد عبد الله فرماجي يوفدوه قامنا يايا قرر وكدوه في قرون كديارة لها اذن عده مقالة مقدشو عاصمة دالك صوماليا مدحوينها فرماجي وفدقي ساء يا الدولة يا مقالة ادساوة عاصمة دالك يتوبي وحاونا دالك سوق خبك يا شر مدحتك سند لها اها يسوي مادان مدحلا ودمالا كبه ويميدوغ افريكا مدحوينها يا انت وجوه يتوبي لكل ميو ama kulamo la qaadanayo madaxda kala duwan sidoo kale uu ka jeedin doono shir khutbad ah ee halkaas khutbada xasaasi uu ka jeedin doono uga hadlayo arrimaha Soomaaliya gaar ahaan guulaha iyo horumarka dawladda uu gaaray inta 3 sano u hayay madaxweyne Farmaajo ayaa halkaas ka jeedin doona 3 sano oo xafiiska uu hayay inuu Afrika u soo faano isla markaasina waxyaabo badan oo halkaas ku soo bandhigo samarka madaxweyne Farmaajo ku aadaya dalka oo ku aaday dalka Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli maanta ay ku beegantahay 8da bisha Febraayo oo 3 sano guuradii ka soo wareegatay markii la doortay xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo Farmaajo ayaa 3 sano uu hayay talada dalka waxa uu baxay safaradii ugu badnay abi taariikhda oo dalka dibadiisa waxaana la tilmaamay inuu ka safar badan yahay madaxweynayaashii dalka soo maray waa 3 sano iska dhaafay 2 sano iyo mar markii la joogay waxa uu ka badnaa 4 sano ee madaxweyne Sheikh Sharif iyo Xasan Sheikh iyo ay haayeen isla markaasina uu ka safar badnaa Soomaaliya ugu hore ee madaxweyne Farmaajo hore ugu eedeen jiray safarro micna darro ah ee dalka dibadiisa ugu baxayaan dowlad ee madaxweynayaashii hore ayaa iminka waxay noqotay ka daro dibi dhal asigaaba iskoor ku jibiyay 2 laab ayuu ku garbaashay.